markana muqdisho daawadayaal madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa dib ugu laabtay magaalada muqdisho kadib safar uu ku joogay wadamada ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM waxaana madaxweynaha safarkiisa ee dalalkaasi ugu maqnaa uu qaatay 4 maalmood isagoo sheegay inuu kala soo hadlay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka lagu jiro maleeshiyaadka ururka hargeysada ee Al-Shabaab riyahayga Ciise Cabdi Ciise ayaa faafaynta warkani magaalada Muqdisho inooga soo diray madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo safar ku tagay wadamada dariska la Soomaaliya oo maanta dib ugu soo laabtay dalka ayaa waxa garoonka aadan cadeey magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyay xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in madaxda wadamada uu la kulmay oo kala soo hadlay sidii iskaashi looga sameyn lahaa la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii loo soo afjari lahaa qaybaha ay kaga sugan yihiin dalka socdaalkani gaabnaa oo aan ku bixinay dowladaha ciidamadooda ay nala joogaan oo aan ka bilownay Uganda, Ethiopia iyo hadda oo aan ka nimid Djibouti ujeeddada socdaalkeenu wuxuu ahaa runtii in aan wada tashanno oo la tashi xaaladda amniga ee dalka ka jirta iyo dhibkii culayska badnaa ee la soo gaaray oo ahayd dad badan oo 306 kor u dhaafaya oo waxba galabsan October 14-keeda lagu xasuuqay oo qolooyinka nabadiidka ee Shabaab ay halkaasi ku dhibaateeyeen dad 400 kor u dhaafayna halkaasi lagu dhaawacay inaan dardar gelinno oo aan abaabulno wada shaqayn cusub korna loo qaado sidii dowladahaas ciidamada halka ka joogaan iyo ciidamada qaranka ee xooga SNA ay isaga kaashan lahaayeen dardargelinta la dagaalanka argagixisada runtii u taagan inay ummaddeenna mar alla markay rabaan ay xasuuqaan ay magaaladan dhibaato ka sameeyaan sidaan isu taagi lahayn oo aan dardargelin lahayn hawshaas ilaahayna waa nagu soo guuleeyey waxay ballan qaadeen oo runtii ay ka jawaabeen codsigeenii oo ahaa in ciidamadeenna la xoojiyo qalab iyo agab iyo waxay u baahan yihiin inay gacan naga siiyaan iyadana arrintaas waa aad bay u soo dhaweeyeen madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa waxa uu baaqay u jeediyay bulshada Soomaaliyeed inay qayb weyn ka qaataan la dagaalanka kooxaha ee qaraxada ka geysta dalka waxaan rabaa inaan ku baaqo arrin muhiim ah arrintii dhacday inaysan dibdaba noogu soo noqon waxaa loo baahan yahay haddaba in qof walba oo Soomaaliyeed uu qayb ka qaato la dagaalanka qolooyinka nabadiidka ah oo caadaystay inay ummaddeenna laayaan oo aan isu taagno maxaan ku yidhaahdaa sidaan isu difaaci lahayn weerarkana aan meesha ay joogaan aan u geenno si aysan u helin waqti iyo maxaan ku yidhaahdaa waxay noogu imaan lahayn halkan oo ay maalin walba ay dhibaato noogu geysan lahaayeen waa u diyaar garoobeynaa insha allah haduu ilaahay raaxdo qof walba oo Soomaaliyeedna waxaan aaminsanahay inay isu diyaarinayaan oo aysan aqbalayn mar dambe wixii dhacay inaysan dhicin wixii dhinta allah u naxariisto inta dhaawacaana allah si degdeg wakiciyo xanuunka iyo dhaawaca laakiin u dulqaadan mayno maalin walbaba in dad masaakiin ah oo waxba galabsan runtii ay ku muujiyaan Shabaab dhibaatada ay geysan karaan oo taasoo caddaynaysa waxay u dan leeyihiin inaysan ahayn dowlad iyo shaqsiisan ahayn laakiin waxay cadow ku yihiin ay tahay shacab weynaha Soomaaliyeed madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa sheegay in sida ugu dhaqsida badan loo sameynayo howlgallo lagu soo afjarayo Al-Shabaab Ciise Cabdi Ciise Puntland TV magaalada Muqdisho